حبيت كوبان مركي أقول عضي أنا أقول ما بالهيبة أو إما بس يا محن بينا أقول يشو حبيت كوبان دا لك يقول تري ولا دعي سيد ورد دقي من سو قال يوحي الشيغيان إن عياريهن إبراهيم مسعود إمكا الهلي ميت كيسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبتي قالك وحن دير الجنة ذيك عفمة خو مال التنت المقال كسن الله كداو دون تان وقرب بعدت كنا روس عم مال تاف المقال مقال حيسال سكيب سر سوق المقال كلا جرهم ستين جمع كان سأكتب أجر الكلية مال تي أفر مقال صور ديك مركا لايك تدي لايك المقال كلا سر سوق كلا لو بحلو كنا كده ونا هاي سبسكرايب سر داتاي قف آخر نلول جوجين أوكي إن سر مقال سر كسر تين كستو مقال كسا وياه دور قطب حقوين لكن قطب كوجه ريو يقطب كلوات oo ah arinta bilaa bulshada oo muddo hal sano ka dib sharaxay qaabkii loo toftay xilligi ee kooxaha weesan ee ku sigteen ama ay ku sigeen isaga in adduunka ay dhaafiyaan kadib markii xabad ee dhuntay ka luftay sidoo kale waxa la helay meedka ciyaaryahan Ibrahim oo saddex maalmood badalay baadigoobay ciyaaryahankani oo ahaa nin ciyaaryahan oo dheelo xuriyadka Soomaaliya ayaa badalaqday kulli badda sa ognahay wax sahlan ma ولي بعديا سومال لنا أنا يا بدر سيدا أو بدر نهاي عالم كون بدر نبي محمد صلى الله عليه وسلم ولي جس بدر أنا ما مرين ما نقص سفرين وحنا ليه جرب بدر يلا مرين يلا جيل جريان كان مركلو ما جعاو إبراهيم سد حمال مذكور وحال قضي بدر سلور هذا نهاي ميت كيسة لور هذا نهاي وقدام بين بيه با كرك هناي وعلى هلا وعقب لا بينا أرنت بلا بلشابي بلا بلشابي حلصنا كور أجل توكتن أولو رفتي halkaan lagu dhuftay waxa la xiligaas ina adduunka laafi uu san noolaanin ba laakiin alxamdulillaah ilaahay badbaadiyay oo qofkii maanta tiis wax ka dhiman tahay oo yaani tiisa dhamaanin cid ma dili karto yaani bilaad wax ma dilo ilaahay wax dili karo marka aniga lagu magacaabo bilaad bulshaabi xiligaasi cidda taageeraysay muuse sheegin uu qariyay warar badan soo baxay cidda ka dambeysa dilkiisa dad baa waxay lahayd aan qabiil baahid dad ayaa qabiilaha isaga u raadsanayay dad baa waxay lahayd dad kale ayaa raadsanay adiga dadnu waxay lahayn ciyaal weero adiga 120 waraa ka soo baxay haddii wuxuu sharaxay qaabkii markii dirka u dhacay wuxuu leeyahay xabad waxa loo wada sujuuda maadaama markaa sujuuda leeyahay rabo leeyahay saanti aan dhahay ciyaalkan iga dhacay laakiin ujeedada qofka xabada soo riday wuxuu leeyahay wiilkaani inuu ka toogto sujuuda isla markaasina uu adduunka dhaafay muuqaal kale daawada mar aan sheekeynayo 25 daqiiqo wax ku dhawaad 25 daqiiqo ay tahay أو حان استعمال فيسبوك جيجا دقيقة وحكي يرصد سكن عمل سنة وقد قدية مركز قد قدية واسكول تلافة كان حري وانجع تلافة كده جستي سيا وقال إيه جدا بيس يعني مركز تلافة كده جاي ومركز حبض دكو دعدي سكنه حلي مركز سامير جدا بيس سبب يسوي مبكي استعمال أيو أيامير هوتيلا oo kor u sarna lagu ma lagu dhaxdil aniga la yaabkan waxay taa marka meeshii lagu dilay ninka meel amrigeeda adag tahay ayay oo ciidan joogay ninki dilay lama arkin ka war ma xasaade muqdisho fani sheeka taa oo ah habad yaa ugu dhacday habad ma ku dhacay sabab ogeyn ba waxaan ogahay malaha sawx ku dhacay wallahi markii koowaad ay habadu igu dhacday aniga maadaama qof jirkiisa daroogo ay ku jirta aanan ahayn wuxuu saamaxay inuu ogaalkii iga tago isla markiiba aan u dul qaado waayo sunta xabadeed xabada sunteeda inaan u dul qaado waayo jirkeygii saxlay oo la ii diiwaangeliyo ninka i xabadeena oo ii diiwaangeliyo already inaan dhintay wuxuu leeyahay ninka xabada ugu soo riday wuxuuba ii diiwaangeliyo inaan dhintay waa adduunka ka tagay yaani ninka sujuudo la rabay inuu wiirkaana ku dhufto dhalinyarada ah sujuudo maadaama la rabo kadika saanti u dhahay ayaa inta ka halaysha haddii madaxa qaad laheen oo sir is dhaqaaji laheen oo samadax loo xil laheen ninkan xabada ninkan wuxuu u dhufalay sujuudo saa ognahayna de sujuudo laga ma noolaado xabada loo meela laga dhinta inkastoo qofkii tiis dhamaato oo dhimanaysa laakiin xabada loo meela uu dar ninka kaga dhacdo laas meel meel laga kici karo ma waa wadnaha iyo sujuuda markaad mobaylka rogrogaysay ogaal halkaas ku ugu dambeeyay mobaylka markaa rogrogay waa dhigay dhigistiisa waan ogahay laakiin wax ka dambay ma ogeyn wax ka dambay ma ogeyn goormaad wax ogaatay waxaan wax ogaaday adiga ku dhawaad daqiiqado aniga daqiiqadahana ima qiyaasnayn laakiin marxalad adag
مر أن كسي جود بعيو ماشي نبوق أي تاعي دتكون أكو هلاقا يعني ميت ك هلاقا له داو إنا لقا عادي وأنا جن ميت هل يدل تاعي هاي وحوق لقيد دوني سو نين علوسان هاي دتكو إنا قاعدي كرين مر كمش ولا دتكو إبناي رجل ولا بقين ولا عرين قبلو إيو حيقو صهر مر كإني ركوبن horta muqdisho ka soo ka jirtaa adoo qof xabad lagu dhufto dadkana waa kala carraayaan wajleey qofka wanteedo ahaa waa la raasinay hadii aad daawiciisa amidkiis aad qaadid adaa birna kasta ah dhaqanka dhaqan fool xun waay inta u jeedo qof islaam oo walaalka ah u gurbo hada ninka dhig badan ka bixo wuxuu leeyahay inta dhig uga baxay waay qaada weysana waa la kala carar qof kasta wuxuu is dhahay adiga lagu wixin dhaqankaas dhaqan fool xun waay adiga daawana hadii xabad lagu dhufto waxa jacaysha lagu gurmo marka hal isu gurmo qof hadii la wuxuu yalaay kala carrisay ninka am loo kala carar in baqaysa inay qaado iyo in aan awood u lahayn inay qaado oo aan xoog ay u qaado aanan hayn wax la wada hadlayaan waa midkaaga waa midkiiga marka aniga waxaan dareemayaa dareen ah inaan meel kore ka soo dhacaayo dhawba iga dhaxyeereysay dhaw marka dhowr qiyaasooda sameynaya marka dhawdas markay yeereeyso مر وحائي مقدوه ماج أهريو مر وحائي مقدوه ماج أهنا ملك سيد عايو دبقي أنصارنا هرتيسة إنا كنا عايو مر وحائي بلالو حكولا ينيو الحمد لله لا إله ما تسكلا إله بادي يعني عدوين كانوا كلا قف بلاد إن كان حاول أكسر إنه قط صلقاته إله حكاب بادي جهري وكاب بادي يا حبت لجاود السجود إلى كان كغير عدو أودتك كومر ما ود أنت إمتى حلق قادو بس نقد ما تتوقف نول الحمد لله له إلهي ما هتسكله مقدسه مركز دنيا ده والولاء قف كي مدع سوق هذا ويوتيوبرة أم با يوتيوب بلوجرة أم با هذه فنانة أم با هذه قف بلوشة مهم وأح قف كي أح هذا وير كذا لك وكعرر تركي أسكال هذا وحجوا يوكي صداق الدين ذاك لما وكهاجر وكعرر مركو أركين سيل على تاجرين عيب مركو دن كي إلهي إنه أنو هنو هجاجي ويا قف كلوات وح قول الله صه لميت كعيران كي معلومات الله عيران إبراهيم مسعود oo badda laqad saddex maalmo ka hor oo maalmaha dhimidkiisa baadi goobay ayaa ugu dambeyn baddi soo tuftay badda moogta doof ku dhex dhinto meedka kor ay keenisa hoos meedka ma aday ciyaariyankii markii way soo tuftay baddi meedkiisa waa kana waa meedkiisa waa la soo helay maanta la qorsheynaya gelinka dambe ama duhuradii in muqdisho lagu aaso dhawaada saaxiibyal ee wardag degmada soo gaaray waxay sheegayaan in ciyaariyahan ibraahim mas'uud imka ee la helay meedkiisa isagoona laga helay een galgalato een maalmihii ugu dambeeyay maanta saddex ku ah waxaa aad loo baadi goobayay Ibrahim Mas'ud oo badda ee laqday maalmihii la soo dhaafay saddex maalmood midkiisa la raadinayo ugu dambeen maanta Ilaahay qadar in la helo Ilaahay saaki ee ciyaariyankan wuxuu qayb ka ah kooxda kubadda cagta gaadiidka ee saddex maalin ka horna waxay ku toobarnaysay waxaybta Lido ugu dambeen markii toobarku soo dhamaadana ciyaariyanka ayaana badda galay sidaasna badda ayaan ku jiidatay saddex maalmood maan saddex ku aana waxay ehelada saaxiibadiisa ciyaartoyda maamulka kooxda gaadiidka ay aad u baadi goobayeen ciyaariyahan ka lagu maay Ibrahim Mas'ud Ibrahim Mas'ud dhowal oo badaha ama ee qaybaha lagu shigsanay in badda ay ku soo tufi karto ciyaariyankan ayaana ee dhalinyarada iyo eheladiisa aad aad isku qaybiyeen iyaguna har yahabinba ay aad u baadi goobayeen ciyaariyahan Ibrahim Mas'ud een galgalato ila iyo keesanay ceelcadde ee cilmicaan dhowr baa ayaa laga baadigo ugu dambeen waqtigan ayaa la helay sida wararka imika soo gaaray sheegayaan imika ayaa la helay maran la xiriiray qaraabadiisa iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa yaray Ibrahim Mas'ud waxaa laga helay meedkiisa galgalato ee eheladana waxay ay maalmihii ugu dambeeyay u nisaneen ay ahayd inay arkaan geerida yaani qof kasto meesha ku dhimaro uu aadaya waxa leeyahay markuu training u dhamaaday ee kooxda ee training sameynayeen calamito calamito dhamaatay isaga xeebta liido iska aaday xagaas ku dhintay marka qof kasto meesha uu qoran uu aadaya halkaas uu ku soo gooyay inshaalla muqaalkeenii labaad ee maanta allah uu xariis ciyaarayaan ka sidoo kale to bila bulshada artis ruux kare waxaan leeyahay maasalaam